kulanti wanaagsan daawadayaal halkan waa fagaare production qodobada wararkeena caawa waxaa kamida dawladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay goobta uu ka dhacayo shirkii uu ku baaqay madaxweyne farmaajo hadaba shirkaasi xaalana miyuu ka dhacayaa mise villa Soomaaliya xog ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyay shirka la filayo in Muqdisho uu ka dhaco ayaan xog idin kaga haya xukuumadda Soomaaliya oo xayiraado hor leh maanta markale ku soo rogtay goobaha waxbarashada iyo halka ay dadweynaha ku kulmaan beesha caalamka oo ku wareertay madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada xilli wali ay dhexdhexaadeen ka dhexwado hadaba galaangalka beesha caalamka iyo go'aanada madaxna farmaajo ayaan warbixin idin kaga haya dib qasaare geystay oo ka kacay gaari xamuul ah oo ku rogmaday isgooska Sinai ee Muqdisho qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production haddii aad nagu cusub tahay daawada subscribe sar si aad u noqoto qofku ugu horeeya ee daawada wararkan halkan ku soo gudbino warkii oo faafasan marka la kulanto wanaagsan daawadayaal waxaan ku bilaawayaa warkeena wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaan Abuukar Dube oo maanta shir jiraayid ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha doorashada khilaafka ka taagan iyo halka uu ka dhacayo shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horeen wasiirka ayaa sheegay in shirka uu iclaamiyay madaxweyne Farmaajo uu ka dhici doono xarunta ciidamada cirka Soomaaliya ee Afisiyooni oo ku taala xindaabka garoonka Aadan Cade iyo xirada Xalane halkaas oo fadhi u ah UN-ka AMISOM safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliya madaxweynuhu waa kii soo saaray casuumaadda shir ay madaxda dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah isugu imaanayaan 22ka bishan Maarso shirku waxa uu ka dhici doonaa Afisiyooni qaban qaabada iyo isku diyaarinta shirkaasi waxa ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu yiri wasiir Dube madaxna farmaajo ayaa qoraal uu xalay soo saaray markii shanaad ku iclaamiyay shir ay isugu imaanayaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed balse qoraalkaasi lagu ma xusin halka la isugu imaanayo ee shirkaasi uu ka dhacayo taasi oo abuurtay hadalheen ku aadan sababtu uu farmaajo uga gaabsaday ku dhawaaqista halka uu ka dhacayo shirkaasi 9kii Febraayo 17kii Febraayo 22kii Febraayo iyo 1kii bishan Maarso ayuu madaxna farmaajo iclaamiyay shirarkii fashilmay balse waxaan la ogeyn inuu dhici doono kan uu hadda iclaamiyay markii shanaad kaasi oo loo qorsheeyay inuu xalana ka dhaco 22kii bishan Maarso waxaana xusid mudan in gudaha xalane ay hadda degan yihiin madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland dhinaca kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya Ismaan Abuukar Dube oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay dhowr qodob oo muhiim ah kuwaasi oo kala ah xayiraadaha qaadashada talaalka iyo talooyinka la xiriira cudurka coronavirus iyo qodobka labaad oo ah kiiska dacwada badda ee Soomaaliya kala dhaxeysa Kenya ugu horeen wasiir Dube waxa uu sheegay in xayiraadihii labada toddobaad ahaa ee horey loogu soo rogay goobaha waxbarashada dalka uu hadda waqtigooda dhammaaday balse mar kale ay dawladda go'aamisay in goobaha waxbarashada ay sii xirnaadaan laba toddobaad oo kale si looga guuleysto cudurkan sidoo kale bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bahda waxbarashada iyo dadka ka shaqeeya goobaha muhiimka ah ayuu ka dalbaday inay iska talaalaan cudurka isagoo sheegay in 9 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir hadda laga doonan karo talaalka coronavirus kiiska badda wasiirka warfaafinta Soomaaliya Ismaan Abuukar Dube ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay sababta Kenya ay ku andacootay inay uga hartay dacwadii badda ee dhawaan ay qaaday maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ waxa uu sheegay in dadka iyo dawladda Soomaaliyeed ay ku hoolan yihiin wixii ka soo baxa xukunka baddaasi ee laga sugayo go'aanka maxkamadda ICJ gaari nooca xamuulka qaada ah ee loo yaqaano inna tare ama isjiid ayaa caawa ku rogmaday isgooska Sinai oo kala qaybiya degmooyinka Boondheere iyo Wardhiigley ee gobolka Banaadir gaariga rogmaday ayaa la sheegay in laga waayay wax bareega isla markaana uu bartamaha isgooska ku dhacay isagoo xawaare sare ku socda gaariga ayaa ku dulacay mooto bajaaj wadada maraysay waxana la xaqiijiyay dhaawacyada 3 qof inkastoo uu jiri karo qasaare kale sidoo kale waxa goobta ka dhashay dab xoog leh iyadoo goob joogayaal ay sheegeen in dib halkaasi uu ka kacay dibkaasi ayaana sababay fiilooyin koronto oo uu gaariga jiray madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tan iyo wixii ka dambeeyay 8 Febraayo wuxuu dhowr jeer ku baaqay shir ay isugu yimaadaan madaxda dawladda dhexe
maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si looga tashado arrimaha doorashada dib u dhacday tan iyo dhamaadkii bishii January madaxna farmaajo ayaa 4 jeer shir ku casuumay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir balse dhamaan shirarkaasi ma qabsoomin oo way baaqdeen midkii shanaadna xalay ayuu madaxweynuhu ku baaqay balse lama hubo inuu qabsoomi doono inkastoo ay u badan tahay in shirkaasi uu dhici doono soddonkii bishii January madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilada beesha caalamka kulankaasi waxa ka qayb galay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay James Iswan wakiilka midowga Yurub safiirada wadamada Ingiriiska Shiinaha Qatar iyo Turkiga maalinkii uu kulanka dhacay kadib isla habeenkii wuxuu madaxweynaha Farmaajo ku baaqay kulan ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir iyo dawladda federaalka markii muddexileedkiisa sharciiga ahaa ee madaxweynuhu uu dhamaaday 8 Febraayo waxa sii kordhay walaac laga qabo doorashada 9kii bishii Febraayo wuxuu markii madaxweynuhu ku baaqay in shir la isugu yimaado si loo dhameystiro heshiisyadii doorashada laakiin shirkaasi ma qabsoomin wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhinacyada siyaasadda inay ku heshiiyaan doorasho loo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan isla maalintaasi 22kii Febraayo war saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxna Farmaajo uu ku baaqayo in shir doorasho looga hadlayo la isugu yimaado madaxna Farmaajo ayaa ku baaqay in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Garoobe waxaana ka dhashay khilaaf mana qabsoomin oo waa uu baaqday maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa sheegay inay ka qayb galayaan shir ay beesha caalamka qabato kana dhaca xerada Xalane koodii bishan Maarso ayay Villa Soomaaliya ku baaqday shir kale oo lagu dhameystirayo heshiiskii doorashada ee la isku khilaafay madaxweynaha ayaa sheegay in shirka uu dhacayo 4 Maarso balse si la mid ah kuwii hore ma qabsoomin kulankaasi sidoo kale shalay oo ay taariikhdu ku beegnay 19ka bisha Maarso waxaa war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka loogu baaqay dhinacyada Soomaaliya inay doorasho qabtaan isla xalay saxday dhacay waxa xafiiska madaxweynaha ka soo baxay war qoraal ah oo ku baaqaya in shir la isugu yimaado beesha caalamka ayaa galaan gal weyn ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya haddaba lama hubo in baaqan cusub ee madaxweynaha uu la mid yahay kubii hore iyo in uu noqon doono mid mira dhal ah oo heshiis looga gaaro doorasho in la qabto waa nageynta warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production oo ku maasantihiin daawashada warkeenna inta ku kulmi doono warkan kiisa xiga nabadgelyo.